aad iyo aad baan idin salaamayaa. dhacdooyinka aan gadaalka ogaaday inay saameyn leeyihiin qofka ku dhacayna ay runtii aad iyo aad u taabtay, inay trauma ama mahadha ay ku reebeen. anigana cashar ii noqday waxaa ka mid ah nin baan beri wareysi ka qaaday, mudahad wax laga joogay imika 12 sano. waxaan ku yidhi magacaagu, nin dhakhtar buu ahaa, waxaan ku yidhi magacaagu istaxan ii sheeg. wuxuu yidhi magacaygu waa Hebel Hebel. waxaan ku yidhi ku dar magacii kale, suri waa Hebel Hebel. markaasaan ku magaca astaxa, markaasuu igu yidhi marka halka xiisuhu ku jira waa halkan. wuxuu igu yidhi waa magaca abahay oo waan ka boodaa. dana arrinta way taabatay. saan ku yidhi maxaa dhahay, suri abahay waxba imu soo gashan. marka maadaama abihii aan waxba gashan, isna waxay la noqotay inuu ka boodo oo magiciisa iyo magicii awoogii uun uu isku xidho. arrintii xoogaa bay horta aan ka fikiray, laakiin halkii dee waxaan u arkay isagu wuxuu doortay, halkii baan ka tago waraysigii baan ka qaado arrintii sidii baan ku baahiyo. markii aan qurbahay iyo waxaan aad iyo aad u dareemay arrintii berigaa ninkaasi ka hadlayay inay tahay arrin saameyn leh oo dhib weyn ku haysa dhalinyar badan oo qurbaha ku kacaantay oo jira. waxaan arkay dhalinyaro badan oo dee markii faamiligoodii ama abahoodii hooyadooday kala tageen, hooyo keliyii korisay, caruur badani aanay nasiib u helin in abahood waqti la qaata. waa innaga dadkeennii maadaama dadka iska reer guuraan noqdeen, in abahood ama wadan kale iska tegay ama ganacsi iska dhex galay ama uu siyaasad galay. markay hooyadood ay halkii aabbaha iyo halkii hooyadaba u gasha wadamada qurbahaana kuley, dad badan baa ka dhirigsan ilmuhu wuxuu u baahan yahay haduuduna abuhiyaan waxba siin, laakiinse psychological buu aad ugu baahan yahay. waa ilmihii wuxuu wax la baranayo arkaya maalin walba, ilmo yar oo aabbihii hooyadii deeda wixiibuu la kacaamayaa. marka dhinacaan ka maqan marwala weydiinaya xitaa denebri hadima waa la dareemayaa. macalimiinta qaar xitaa waxay isku dayaan inay hooyada la xidhiiraan aabbaha lagu qanciyo inuu caruurta. arrintii beryadamba waxaan dareemay inay tahay show dhib aad iyo aad u weyn. marka maalin dambe ayaa waxaan akhriyay muuqaal lagaga hadlayay dhacdooyinka noocaas, bay inani faallo ku hoos qorta aabbayaasha laga hadlayay. waxay tiri nolosheeda waxaan ugu necbay bay tiri. marka male aabahood baa ku yidhi waad ka soo kori doontaan, waad soo raansan doontaan, yana waxay meesha ku qortay adduunka ayaan ugu necbahay. marka ninkaasi waxa weyn ilmihiisii ayaa wuxuu ku beeray cuqdad, waana arrin aad iyo aad u halisa. waxa mudan qoysku wuu burburi karaa, habeen waa la kala tegi karaa, hase yeeshee waxa ugu dhibta badan waxa weeyaan haddii meesha ubad yaallo. ubadkaasi hooyo iyo aabbaba wuu u baahan yahay. hadduu kaalinta aabbaha waayo, hadduu garab istaagii aabbaha waayo, hadduu uu mental support yacni ilmihii uu halkan aabbihii ka waayo, waxay abuuraysaa dhib aad iyo aad u weyn. waana taa keentay halka ninkaasi yidhi aabbahay kuma abtirsado. waxaa soo socda rag badan oo aan lagu abtirsanayn. marka hadduu jiro aabbo caruurtiisi ee beri horeysa ugu dambeysay oo muuqaalkan daawanaya, fadlag waxaan kaa codsanayaa caruurtaadina cafis weydiiso, xiriirkii idinka dhexeeyay inay soo celi. aad iyo aad baan u cabshukuri maxamed xusen ku dhaafaya. asalaamu calaykum.